Assalaamu calaykum. Maxay dadka guuleystahay u soo kacaan aroor hore? Kicitaanka ka hor salaada subax waxaa ku jira faa'iidooyin badan oo aan dad badan ku baraarugsanayn. Haddaba waxaan halkan ku falanqeyn doonaa qaar ka mid ah faa'iidooyinkaas. Inta aan bilaabin, haddii ay tahay markii kuugu horeysay channelkan, fadlan subscribe saar, muuqaalkana like saar. Waqti iyo qarash toona ka cunmayso, annagana dhiirigelin ibay noo tahay. Aan ku bilaabay faa'iidooyinka laga helayo soo kicitaanka aroor hore ama waxa loo yaqaan kalahaada. Waxaa ka mid ah xorriyad doorasho. Inta badan dadka ku nool caalamka waxay hurdada ka toosaan 5 subaxnimo iyo wixii ka dambeeya. Taasina ma ahan mid ay doorteen iyagu, laakiin waqtiga shaqada oo ah 7 subaxnimo ama 8 subaxnimo ayaa ku qasbaya inay hurdada ka toosaan. Laakiin dadka hurdada ka toosa 4 aroornimo ama 10 saac oo habeenimo waa ikhtiyaar ay iyagu leeyihiin, waxayna koontarool naftooda iyagoo ka toosay hurdada xilli dad badan ku raaxaysanayeen hurdada. Waxayna haystaan waqti dheeri ah oo ay ku qabsadaan hawlahooda adduun iyo mid aakhiraba, sida cibaadada, sameynta jimicsi iyo barashada xirfado aad ku horumarinayso naftaada. Waxaa kale oo ka mid ah faa'iidooyinka kicitaanka aroor hore ku guuleysiga tartanka. Sidaan ognahay, dunidan aadanaha ku nool waxay tartan ugu jiraan ka guulgaaridda nolosha adduun iyo tan aakhiraba. Sidaas darteed, qofkii hurdada ka toosa aroor hore inta badan dadka oo hurdaya waxa uu haystaa waqti badan oo uu kaga guuleysan karo dadka kale ee tartanka nololeed kula jira. Waa haddii uu kaga faa'iideysto sida saxda ah. Sidoo kale, kalahaada faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah jihaynta noloshaada. Guushu waa waddo lagu wareero raacitaankeeda. Dad aad u yar ayaa fahansan sida ay u eg tahay guusha qofku. Waa wax aan caddeyn isbedelana maalin kasta. Taasina waa sababta ay muhiim u tahay in aad si maalinle ah u samaysato hadafyo iyo inaad si joogto ah u abuurto jihooyin aad la jaan qaado isbedelka hamiyada, kuwaas oo ay sababtay imaanshiyaha fursadda aan la rajaynaynin. Sidaas darteed, dadka guuleysta waxay hore ka toosaan hurdada si ay u helaan jihooyin una abuuraan waddooyin ay ku hagaan maalintaas. Markii aad degsato hadafyo subax walba, waxa aad dareemaysaa kalsooni ah inaad u dhaqaaqayso jihadii saxda ahayd. Faa'iidooyinka laga helo kalahaada waxaa kaloo ka mid ah hal abuur. Saacadaha shaqada ama waxbarashada waxaa kugu hareeraysan mas'uuliyado. Tusaale ahaan, markii aad joogto goobtaada shaqada, waxaad gelaysaa kulamo, ka jawaabista telefoonada iyo emailada, waxaad xalinaysaa problemska dad kale. Sidaas darteed, maskaxdaadu waqti u heli mayso inay u fikirto si xor ah. Taasina waa sababta dadka guuleystahay ay u soo kacaan xilli hore si ay u helaan saacad ama 2 saac oo ay u fikiraan kuna sameeyaan hal abuur. Waayo fikradaha hal abuur kale waxa ay maskaxda ku soo dhacaan waqtiga firaaqada aan leenahay. 1 saac oo aad maalin walba la timaado fikrad saliim ah iyo hal abuurnimo ayaa ka dhigaysa mid dadka kale ka duwan. Qodob kale oo aad u muhiim ah oo laga helo kicitaanka salaada subax ka hor waa barakada. Rasuulku sallallahu alayhi wasallam waxa uu yiri, Ilaahu ummadeeda u barakay kalahaadooda. Inaad aroor hore ka lahdo waxaa ku jira barako aan dad badan ku baraarugsanayn. Waxaa laga yaabaa inaysan dad badan fahansanin waxa laga wado barako. Haddii aan tusaale fudud ka bixino, waxa ay tahay barako. Tusaale ahaan, eeygu waxa uu dhalaa markiiba 2, 3 ilaa 4, halka xoolaha caadiga ah sida ariga ay dhalaan ugu badnaan 2 markiiba. Haddana sida aan ognahay, eeyga iyo ariga waxa badan ariga. Waxaa loo sababay in eeygu uu soo jeedo habeenkii oo dhan una seexdo aroortii oo ah waqtiga barakada, sidaasna uu ku barakoon waayay. Shaqo haddii aad ku qaban lahayd maalinta inteeda kale qaadan lahayd 5 saacadood ayaa waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato 1 saac oo aroortii ah. Faa'iidooyinka kalahaada waxaa kaloo ka mid ah inay tahay caadada milyaneerada. Kicitaanka aroor hore waa caado ay leeyihiin dadka milyaneerada ah iyo dadka kale ee nolosha horumarka gaaray. Waxaa jirta oraah dhehaysa, haddii aad ku guuleysato inaad aroor hore kacdo muddo 360 maalin ah, kuma fashilmaysid inaad qoyskaaga ka dhigto milyaneero. Inaad xilli hore ka kacdo hurdada waxa ay ka hortagaysaa wehsida hurdada. Jirkaagu horay kama kaco markii aad hurdada ka toosto. 8 saac oo hurdada kadib waxay kugu reebaysaa caajis iyo daal, waxayna muddo dheer ku qaadataa jirkaaga inuu noqdo mid fresh ah oo u diyaarsan shaqooyinka maalinlaha ah. Sidaas darteed, inaad xilli hore hurdada ka toosto waxay kaa saacidaysaa inay maalintaadu si qurux badan oo caajis iyo daal la'aan ah ku bilaabato.